waxaan ka hormarinaa wararka la xiriira arrimaha jubbaland ayaan ka hormari doonaa iyo weliba macluumaadyada halka ku saabsan iyo falanqayntooda ayaan isdul istaagi doonaa markan. maanta ayay ahayd markii lasoo bandhigay liiska xildhibaanada cusub ee waa xalay goor dambe ayaa lasoo bandhigay liiska xildhibaanada cusub ee jubbaland oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo. isla maanta ayaana munaasabad ka dhacday magaaladaas, waxaa lagu dhaariyay tirada xildhibaanadii xalay lasoo bandhigay, kadibna waxay iska dhex doorteen hoggaan ay yeeshaan. ugu dambeenna shaqsiga ugu weyn ay u doorteen guddoomiye ku meel gaara, kaasoo kulamada ay sii cambaqaadi doonaan. Puntland nankeeda qoraal ayay soo saartay, waxayna muujisay inay taageersan tahay liiska xildhibaanada cusub, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo ayna siyaasad ahaan dowladda kasoo horjeeda waa ay taageereen. dhinaca kale, madaxweynaha jubbaland Qudhiis waa uu ka hadlay arrimahaas ayaan falanqayn doonaa, hase yeeshee markan aan eego Kismaayo maanta iyo sida ay dhaarta u dhacday. inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka dadka iyo diintuba ku jirto dhowrana sharciga qaranka iyo ka jubbaland. ka dhacday la dhaariyay xildhibaanada cusub ee jubbaland. intaa kadib, maxaa Kismaayo maanta ka dhacay, sideese wax u socdaan? waxaa studiyaha ku sugan Rijaal. Rijaal, wararkii ugu dambeeyay ee Kismaayo iyo weliba haddii aan eegno dhinacyada ilaa hadda ka hadlay liiska xildhibaanada cusub ee lasoo bandhigay iyo axmed madoobe Qudhiise waxa uu ku yiriba. maxamed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. sidaa dhaarinta aan ku maqlaynaba, waxaa la dhaariyay xildhibaanadii jubbaland ee xalay saq dhexe ay shaaciyeen qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ee jubbaland. xildhibaanadaasi inta badan waxay ahaayeen xildhibaano lasoo xulay oo 73 xildhibaan. laba qof oo kaliya ayay sheegeen in sababo dhanka farsamada ah aan liiskan lagu soo darin oo weli odayaasha soo xul lahaa iyo cidda noqon lahayd uu buuq ka taagan yahay. xildhibaanadii waa la dhaariyay hoolkii hore lagu talagalay in doorashada lagu qabto guddiga doorashooyinka jubbaland ay diyaariyeen ayaa maanta lagu dhaariyay sida aan maqlaynaba. intaasi kadib, waxaa jira xaalado kale oo ka jira magaalada Kismaayo oo qaar ka mid ah musharaxiin aan isdiwaan gelin laakiin ahaa musharaxiintii laakiin aan ka mid ahayn xubnihii isdiwaan geliyay dhankooda, waxay sheegayaan in ayaguna guddi iyo xildhibaano kale ay gees gaara ka sameeyeen, inkastoo aysan sharciyadii haysan oo aysan isdiwaan gelinba oo guddigan doorashooyinka ee jubbaland hore loo magacaabay aysan sharciyadii ka haysan. marka intaasi laga soo tago, madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa koor dambe galabtay madaxtooyada ka hadlay. waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey dhaarinta xildhibaanada cusub ee jubbaland oo uu sheegay inay yihiin xildhibaanadii labaad ee jubbaland ay yeelanayso. waa tani markii la aasaasay. madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu sheegay in uu shacabka reer jubbaland ugu baaqayo meel walba ay joogaan inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo ay ka hortagaan in qalalaase iyo dhibaatooyin amni darro magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee jubbaland ay ka dhacaan. waxa uu sidoo kale sheegay in hanaan dimuqraadiyadooda wanaagsan inay tahay in arrimo ayaga u gaar ah dhexdooda inay guddiga doorashada iska soo dhex saareen kadibna guddigii ay sameeyeen hanaan wanaagsan oo waa sida madaxweynuhu uu sheegay xildhibaanada lagu soo xulay. xildhibaanada lasoo xulay ee jubbaland hadda in badan oo ka mid a waa xildhibaanadii xildhibaanadii hore oo shaqeynayay, qaarkoodna waxay u badan yihiin dhalinyaro bay aada ugu badan yihin, sidoo kale haween baa ka dhex muuqda. aan kaa dhexgalay adoo ku wata waxa la yiri xildhibaanadan hadda lasoo xulay, dabcan tiradii ugu badneed ayaa dhanka hablaha ka muuqda oo dumarka ilaa iyo 8 qof oo dumar ah waana tirada ugu badnaa laleeyahay. qaarkood dumarka ilaa 3 ka mid ah horey ayay ugu jireen oo baarlamaanka hore ee jubbaland ayay ka mid ahaayeen. 8-daan waa tira ka badan waayo tiradii hore ee jubbaland markii hore markii la eego. waxaa arrimaha baarlamaanka jubbaland ku gadaaman arrimo badan maxamedow, iyadoo ay xusid mudan tahay
in baarlamaankii kan ka horreeyey jubbaland qalalaasyo badan uu ka dhashay oo ugu dambeyntii baarlamaanka soomaaliyaba intii cod gacantaaga u qaadeen ay diideen doorashadii tantan ka horreysay. Baarlamaanka koowaad ee jubbaland, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo xisbiyada ayaa siyaabo kala duwan arrintan kaga hadlaya. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Danni, waxaa lagu bogaadiyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland iyo hanaanka lagu soo xulay. Sidoo kalena Puntland waxay caddaysay inay taageersan tahay sida ay wax ku socdaan, iyadoo bogaadisay in hore loo sii ambaqaado hanaanka ee guddoonka baarlamaanka iyo arrimaha kale ee doorashada Jubbaland ku guddaaman. qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka qaarkood waxay soo saareen war saxaafadeedyo kala duwan. xisbiyada ugu saameynta badan kuwa hadda jira sida xisbiga uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasan ee wadajir labada xisbiyihii mila qaran iyo waxay soo saareen war iyagoo ku bogaadiyey sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxay ka digeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku sameyso iyadoo uu jiro baarlamaan kale oo gola isku magacaaba isbedel doonka Jubbaland ay dhankooda hool ka wada oo islaxleyba soo bandhigan. Marka xaaladdu way degan tahay, sida dadka Ismaaciil ku sugan la xiriirin ay noo sheegeen, ma jiraan wax hadda dhaqdhaqaaq iyo waxyaabo kaloo socda. Marka laga rabo in doorashadii maanta guddoonkii ku meel gaarka ahaa ay xildhibaanadu iska dhex doorteen, maalmaha soo socdana guddiga doorashooyinka ay diyaarinayaan musharaxiintii guddoonka baarlamaanka. Inkastoo guddiga doorashada xilli hore ay soo bandhigeen jadwalka ay ugu dambeyn ay sheegeen in 30-ka bishan ay dhacayso doorashada, maanta se xubnaha la dhaariyay durba way shireen waxaa iskaga dhex doorteen shaqsiga hogaamin lahaa oo ninka ugu da-da weyn, kaasay u doorteen nin la yiraahdo Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha ku meel gaarka hadda noqonaya baarlamaanka Jubbaland oo uu shir guddoominayo kulamada ugu soo horeeya beriba yeelanaya. Sida wararku ay sheegayaan, maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanku waxay dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo weli ku-xigeenka koowaad iyo labaad. arrintaasna waxaa diyaarinaya guddiga doorashooyinka. Waya ugu dambeyn rijal, waa arrinta waan kasoo gogobeyneynaa. Dowladdu jimcihii waxay sheegtay natiijo walbu ka soo baxdaa inaysan aqbalin, marka caqabad weyn baa weli taagan. Horta maxamed weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay xusuus mudan tahay in inta badanba tan iyo markii hanaanka guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay shaqo bilaabeen ay aada isku soo taraysay cabashada wasaaradda arrimaha gudaha, weliba qoraalada kasoo baxay ay soo saartay digniino kala duwan, qaabka wax loo maraayo. ugu dambeyntiina xilliga ugu dambeysa wasaaradda ay shaacisay in dhammaan aysan aqoonsan doonin haddii aan 3 qodob aan la marsiin. waxa muuqata marka 3 qodobba inaan wasaaradda arrimaha gudaha ay dalbatay oo ahaa in liiska xildhibaanada la waafajiyo kuwa ku jira liiska wasaaradda arrimaha gudaha, in guddoonka baarlamaanka iyagu iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka madaxweynaha, intiiba in arrintii aan la marsiin oo guddiga doorashooyinka Jubbaland hawli u gaarka iyagu ay wataan, iyo in doorashadu ay ku dhacdo 3 qodob si xor iyo xalaala. 3 qodob oo ay dalbatay wasaaradda arrimaha gudaha ayay ahayd. Jubbaland waxay sheegtay in sida wax ku socdaan ay tahay si wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland saas u sheegay. waxa uu sidoo kale sheegay in musharaxiinta isdiiwaan geliyey uu bogaadinayo guddiga doorashooyinka laftigu waxa wadaan musharaxiinta kale isdiiwaan geliyey oo siyaabooyin kala duwan magaalada olole kala kaga bilaabay. marka waxaa kaliyo kismaayo ka cusub ayaa hadda ah in ay xilligan la dareemayo inuu bilowdo ololihii doorashada ee guddoonka baarlamaanka dadka u tartamaya oo hadda kulamo kala duwan iyo xaflado kala duwan magaalada ka wada, iyo weliba musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee ayagu laftigooda doonaya inay kusoo baxaan doorashada. Rijal Cabdimaxamed oo ila falanqeynaya arrimaha Jubbaland iyo doorashada UKAS, dhegeysan waxaa naga xasuusin ah macluumaadyada iyo wararka la xiriira doorashada intooda badan si caawa barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:00 inaad ku dhegeysan doontaan wax walba ku saabsan arrimaha Jubbaland oo falanqeyn guud aan ku sameyn doono sida wax noqon karaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya qoraalkii ugu dambeeyey jimcihii ay soo saartay ay ku sheegtay natiijo walba oo ka soo baxda waxa ka soconaya Kismaayo marna aysan dowladda aqbali doonin. waxaan isku dayi doonaa inaan helno dhinacyada Kismaayo ku loolami doono insha allah oo musharaxiinta guddiga doorashada iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland, ayna musharaxiinta oo aan la diwaan gelin oo ayna dhankooda door weyn ka ciyaaraya arrimaha siyaasadda ee Jubbaland. wa hagaag warkeena kale ayaan eegeyna markan.
dhusmarab xaggan haddaan eegno waxaa halkaas ku qulqulaya wufuud kala duwan si ay kaga qayb galaan shirka dib heshiisiinta ee galmudugta cusub ee lagu dhisaayo. uu qorshuhu yahay in 17 bishan in magaaladaas uu ka furmo shirka dib heshiisiinta ayna ka harsatay wax ka yar 4 cishib. Axmed ayaa sii dhamaystiraya. magaalada dhusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku sii qulqulay ergooyin kala duwan oo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib heshiisiinta beelaha maamulka galmudug deegaanadiisa dega oo dhowaan halkaasi ka furmaya. ergooyinka ayaa dhammaantood waxa ay ka kala yimaadeen ama ay ka kala tageen deegaanada mudug iyo galgaduud oo uu ka kooban yahay maamulka galmudug, iyada oo lagu soo dhoweeyey magaalada dhuusamareeb oo ay taalo gogosha dib heshiisiinta. xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta beelaha galmudug ayaa soo saaray horaan habraaca uu ku furmi karo shirka, iyada oo guddiga qabanqaabada shirka ay wadaan kulamadii ugu dambeeyey ay la yeelanayaan beelaha waa bulshada magaalada dhuusamareeb. waxaa sidoo kale magaalada laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku qabsoomi lahaa shirkaas oo la filayo in uu furmo 17-ka bishan agoost oo ku beegan sabtida soo aadan, waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada dhuusamareeb. dhinaca kale waxaa jira beelaha qaarkood oo dega deegaanada maamulka galmudug sida magaalada cadaado in ay horaan u sheegeen inaysan ka qayb geli doonin shirka dib heshiisiinta magaalada dhuusamareeb ay gogashiisa taalo iyaga oo soo bandhigay shuruudo kala duwan. dowladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horaan shaacisay in gogasha dib heshiisiinta ay taalo magaalada dhuusamareeb ee maamulkaasi galmudug si tabashooyinka loogu xaliyo beelaha qaar ay qabaan lana dhiso sidoo kale maamulka galmudug oo midaysan. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheere ayaana ku dhawaaqay goor sii horeysay intu uu ku sugnaa deegaanada maamulka galmudug in dhuusamareeb lagu xanilin doono beelaha degan deegaanada kala duwan ee maamulka galmudug. baydhabo xaggeed haddii aan eegnan magaaladaas waxaa ka furmay shir u dhexeeya wasiirada boostada iyo isgaarsiinta heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee dalka ka jira. shirka wadatashiga wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee dowlad goboleedyada ayaa ka furmay magaalada baydhabo xarunta ama caasimada ku meel gaar ku ahba koonfur galbeed soomaaliya. shirkan waxaa looga hadlayay ama looga hadli doonaaba qodobo ay ka mid yihiin qabsoomidda kulamadii hore iyo go-aanadii kasoo baxay in la tix raaco iyo caqabadaha dhanka isgaarsiinta ka jira iyo teknolojiyada iyo isweliba sida ay u wada shaqeyn lahayd dhammaanba wasiirada dowlad goboleedyada arrimaha isgaarsiinta. wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada maamulka koonfur galbeed xildhibaan maxamed nuur sheekh cabdi ninka la yihaahdo ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu sheegay in shirkan hordhac uu yahay in waa shirkan uu yahay mid maanta un bilaaban doona socon doona ilaa dhowr cisho magaalada baydhabo uu ka socon doono laguna garfeyn doono arrimo badan ku saabsan arrimaha la xiriira isgaarsiinta. wasiirka isgaarsiinta dowladda soomaaliya injineer cabdi canshuur xasan ayaa si kooban ula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ama fafahiyay waxyaabihii u qabsamay wasaaradda muddadu xilkan waaya isagoo halka kusoo bandhigay waxyaabo badan waxaanu sheegay in ahmeda shirkan ay tahay in lagu garfeeyo arrimaha isgaarsiinta. ugu dambeynna madaxweynaha koonfur galbeed lefti garan ayaa si rasmi shirkaas u faray waxa uu sheegay in 3 cisho soo socota dadka ka qayb galaya shirkan ay maskaxdu shiili doonaan soona bandhigi doonaan go-aano ku saabsan arrimaha isgaarsiinta iyo sida ay u wada shaqeyn lahayeen wasiirada dowlad goboleedyada heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleedya arrimaha isgaarsiinta. puntland waxay beenisay in nin waa puntland aan ku celiyo waxa ay beenisay in ajaaniib lagu hayso xeebaha ay maamusho maamulkaasi. fayse cabdi warsamaya warkanna faahfaahinaysa. markana wasiirka kaluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka puntland faarax maxamuud cawaash ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaale ajaaniib ah oo siyaabo kala duwan looga dhoofiyey magaalooyinka garowe iyo boosaaso. wasiir cawaash ayaa ugu horeyn beeniyey in ay jiraan shaqaale ajaaniib ah oo degan xeebeedyada puntland lagu adoonsado aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo xuquuqda dadka ajaanibta ah. xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada garowe ayaa waxa uu caddeeyey inay jiraan 18 shaqaale oo u dhashay thailand
oo laga dhoofiyay magaalada Boosaaso yeeshay ay ahaayeen shaqaale si xurriyad ah ugu shaqeynaya ganacsada Soomaaliyeed ee dalkooda ku celiyeen kadib markii ay dalbadeen in si iskood ah ay u laabtaan. Dhanka kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan 13 shaqaale Kenyan ah oo garow laga dhoofiyay kadib markii ay dalbadeen inay dalkooda ku laabtaan, aysan jirin cid qasabtay ama ku adoonsanaysay deegaanada Puntland. شر صحافات كانوا قبرنا لبا أرين ومعلمة صحافة هذا الهيسي صحافة جدها بطلان سوماليا يدبا دبا أرين تعصوا أهد نمان أودا شيء ودك تايلان وكلوما يستطاعها أو ليري وحلقوا يستحيبها بطلان قارهان حيبت بوساسو أرين تعص وحن هلكم كوا عدين إن إنسن سيد الله شيء إنسن أشرين إنسن شرين شغالة أجنبية oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xog loogu heystay xeebaha Puntland gaar ahaan Boosaaso. Orbixinta ayaa wararka gudaha uga hadli doonaa wararka Soomaalida ka baxsan hadaan eegno injineer ayaa waxay ku dhinteen ayagoo tijaabinaya hubka quwadda weyn ee raashka soo saaray. Ugu dambeyn injineeradan ayaa maanta la aasay kumanaan kun oo ruux ayaa ka qaybgalay aas loo sameeyay shan ka mid ah injineero oo bartay cilmiga nuclearka kuwaas oo ku dhintay qarax xoog leh xilli ay tijaabinayeen mid ka mid ah matoorada quwadda hubka ee wax gumaada sameeya. Injineeradan ayaa isniintii waxaa lagu aasay magaalo la yiraahdo Stag oo ku taala wadankaasi Raashka, halkaas oo ay ku taalo warshadda ugu weyn ee cilmiga baarista nuclearka wadanka Raashka ay soo saarto. Shaqaalaha xaruntan oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 130 ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa badankood ka yimid magaalada Moska iyo magaalooyin kale si ay kaga qaybgalaan aaska loo sameeyay 50 injineer oo ah ragga ugu waaweyn ee quwadda dhanka hubka Raashka u qaabilsan. Magaalada Liraal Surface ayaa ahayd tan iyo sanadii 1940-kii xarunta ugu weyn ee lagu sameeyay hubka wax gumaada ee nuclearka ee Raashka uu soo saaro. Wasaaradda Difaaca ayaa hore waxa u sheegtay in qarax ka dhacay inta lagu guda jiray tijaabada mid ka mid ah matoorada hubka nuclearka ee sameeya ay ku dhinteen 2 askari oo ka tirsanaa ciidanka badda, halka 6 kalena ay dhaawacyay soo gaareen. Balse todobaadkii hore ee dhamaadkiisa ayaa xarunta isla tamartan ee hubka iyo matooradanba waxa ay u tijaabinayaan ku dhintay 5 ka mid ah injineero oo ugu dambeyntii isniintii lagu aasay Raashka.